wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guudiye guriyeynta xukuumaddii hore ee madaxweyne Sirianyo Cali Xasan Maxamed oo maanta hortagay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo hore mas-uulkani ugu hoydeeyay inuu ku kacay adeemo musuqmaasuq xilligii uu ahaa wasiirka howlaha guud. Kadib kulankaasi uu la qaatay guddigaasi waxa uu xildhibaankani sheegay inay raalligelin buuxda ka bixinayaan eedeymihii musuqmaasuq ee hore loogu eedeeyay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta xukuumaddii hore ee madaxweyne Sirianyo. sidan ay barnaamijka u soo eedeynayaan egada wax weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, wax weeyaan hantidii qaranka dabagasho way leedahay. Marka miyagu isagoon qofkii la soo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin oo aanan maxaan ku dhahdaa inuu diiday iyo inuu qortal midna laga haynin baan si publiga marka miidiyaha ula fuulaya, taasaa la dhaliilaya mooyaane. waxa weeyaan oo wax dhalisho ahayd brociturka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii oon waxba loo sheegay qofkii oo waxaasaad maxaan ku dhahdaa la tuunsan yahay maxaad ka sheegi karaysaa la odhan in miidiyahan la fuulo waa yara. Cali Xasan Maxamed oo wasiirkii hore howlaha gudoolkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabuhu xilligii wasiirka uu bixiyey uu ku bixiyey awood sharci oo ka haystay madaxweynihii xilligaasi. waxaanu xusay inuu hay-adaha garsoorka la tiigsan doono guddigan ilaa ay ka soo caddaynayaan eedeymaha musuqmaasuq ay u soo jeediyeen. halkan golaha wakiilada saaka aanaa imi shirgudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh aniga u imi oo dhowaa golahan ka tirsanaa way wada garanaysaan sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u yimi aniga qura maaha shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. warbixintii maalintii dhoweyto xildhibaanaasi cala shirig golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. runtii xildhibaanadeenu sarreyna iyo shirgudoonkii ba waxaan isla garanay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegay. maalintii dhoweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso xisaabtu waa sinus baan idhi laba laba ugee afar bay noqonaysaa. waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee ay khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. marka waxaanu mar labaad halkan ka sheegayaa golahana aanu imi wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay waxa u leeyahay markaad doonayso inaad halkan ka sheegto inaad marka hore wareysato dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70 qof ka badnaa qof bini aadan wax la weydiiyey waa la waayey. marka intaas ku siman tahay ba inaanay wax xaqiiqo fadhida ahayn. 2017 kumay jirin xisaab xidhka waxyaabuhu aniga nagu eedeeyeen 17 baahed. marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016 shalay laansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii ayuu haddana nagu eedeynayey 17. marka meel isaga bayd iyo de xasarad bay ahayd. marka saasay horta musuq maasaqna ma jiro annaga kuleh cidda musuq maasaq baa jira leedahay ha timaado ama garsoorka ha timaado ama halkan ha timaado. markuu qofku mas-uul yahay iminka dhul oo kale marka laga hadlayo madaxweynaha wasiirka iyo maayarku saddexduba awood sharci bay leeyihiin inay bixiyaan inay iibiyaan iyo inay kireeyaan saddexdaasay leeyihiin. musuqmaasuq ma aha dee taas waa shaqadii mas-uuliyadda hay'adda qaranku noo igmaday. iskama odhan kartid magaalada intaa la eeg waxay ku dhisan tahay ama warqad madaxweyne ama warqad maayar ama warqad wasiir dalka waxaa ka dhisan oo dhami ma waxa weeyaan musuqmaasuq baa guryaha ummaddu leedahay oo dhami. iskama odhan kartid meel isku istaagto waa musuqmaasuq lagagana hadhi maayo inta hadhay garsoorkana waanu tegaynaa hadii la kadhay. guddigan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa wasiirkan iyo wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale Kaahin warbixin ay dhawaan soo saareen waxay ku sheegeen inay ku kaceen xilliga ay xilalka hayeen arrimo musuqmaasuq. Cabdiraxmaan Carab, Daud Carlson TV, Hargeysa.